magaalada Jigjiga, gaar ahaan xarunta kulamada ee Qaryaandhoodan, waxaa lagu qabtay xalfadda baalfurka buug laga qoray Allaha u naxariistay Cabdullaahi Macalin Axmed Cismaan Qaryaandhoodan, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumadda deegaanka. Ugu horreeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaana goobtaasi hadalla ka soo jeediyey qoraaga buugga Cawaale Xuseen Cabdi iyo ka soo qayb galayaasha madasha ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin insha allah haddii alla yidhaahdo kuwa qowla sida hore loo sheegay, taariikhdiisuna caawa ka ballaaran tahay qaryaanka, maamuuskiisuna hoolkan maanta caawa joogu ka ballaaran yahay. Marka dardaarankii dhalinyarada waan qaadanayna insha allah, haddii ilaahay nafta lagu simo, iskuulaadka la dhisayo oo iskuul dusisaro wardheera oo laga dhisayo iyo meelo kale oo deegaankaada inaan sii ballaarino oo aan magaca qaryaanka aan sii gaarsiino aan isku dayi doono haddii allayna. Bulshooyinka adduunka, bulshooyinka ugu horumarsan waa bulshooyinka wax qora, ama taariikhdooda ha ahaato, ama dhaqankooda ha ahaato, ama fikirkooda ha ahaato. Bulshooyinka xadaaradana waxaa lagu kartaa qolba sida ay u qiimeeyaan cidda wax qorta, taariikhii aanu noqdo Cawaale Xuseen Cabdi oo ah qoraaga buugga Murug iyo Masar oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Dooxe ee waddanka Qatar ayaa hore uga qoray buugaag kala duwan oo la xidhiidha dhanka afka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida, wuxuuna ka sheekeeyey waxa ku kallifay ahmiyadda uu buuggan u qoray. Wax yar marka waxaan rabaa wax idinka sheego, noocaan buugga u qoray waa noocaan isleeyahay uu ku cusub yahay buugaagta gabayada iyo maansada iyo ku saabsan ee la qoro. Waxaan arki jiray buug laga qoro nin mu'allif ah, nin gabaya ah oo gabaygii oo yaabis ah baa lagugu soo tuuraya. Waxaa lagu leeyahy waxaa tiriyay hebel, wuxuu tiriyay halkaas gabaygii baa lagu soo tuuraya. Gabaygii adigu waad akhrin kartaa ama waad dhegaysan kartaa. Gabaygii wuxuu u baahan yahay in context la geliyo oo sababtu ku yimid iyo meeshuu ku yimid iyo wuxuu ka hadlayay iyo sababihii keenay wixii. Gabayga hadda aada loo soo qaaday garnaqsi la yidhaahdo, oo aan aaminsanahay gabayada Soomaaliyeed ee la tiriyey kuwa ugu sarreeya ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. 18 baal baan ku qoray, 18 bog buu keligii qaatay. Waxaanan aaminsanahay haddii waqti badan la sii geliyo, la sii faarfaaro oo maskaxda la sii tuujiyo, keligii baa laga qori karaa buugaag. Marka waxaan sameeyey, waxaan isku dayay gabaygu hadduu sheeko Soomaali uu soo maro ama uu geliyo, haddaan sheeko Soomaalidii garanayo inaan wax ka sheego. Dhacdo taariikhi uu sheegay, masalan wuxuu sheegay maxaan ku dhahdaayey Cabdi Gurad garaadkii markuu gabayga saarayay gabalan talaa doonay wuxuu ugu goraabaasay macnaha uu ka goraabayan biixii u galay. Marka sheekadaas way buugga way ku jirtaa in yaroo kooban, iyadoon buuggii macnihiisii iyo la dilaynin oo aan buuggii laga dhigaynin dee 1000 page oo aan laga baxaynin, haddana qofkii waa inuu loo sameeyo, waa in hilib loo yeelo, dhadhan loo yeelo, wixii oo magaranaysaa wax la falafa aan lagu siin. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.